xaga waxaan doonayaa inaan ka warramo maaragta maaha waxaan markan ay sheegayaan kuley yihiin maaragta maaha cadaankani maaragta maaha firacuunti waxay ahaayeen carab iyo miraha waxay ka yimaadeen carab iyo waxaanba waxay kurane waa mesopotamia iyo isku xidhiin iyo isku dad bay ahaayeen badhadhi iyo badhadha xaggan waxaa laga leeyahay ma arkaysid mid yuhuudi ayaa ku yidhi maaragta maaha buuq qoruu la yidhaaho black athena oo sheegi lahaa maaragta maaha waxay greatu sameeyey odhan waxay ka timid maxayda dad madmadow marka isagu wuxuu maaragta maaha waa yuhuudi maaragta maaha maraykankii waxa ayaa madowgii waxaaba ayaa israaca qaar qaar isku raaco waxay noqdaan maarata dadkan la yidhaaha democratic iyo waxba isoo galaan oo israacaano marka kani wuxuu qoray books sheegaysa inay maaragta maaha greekti waxa maaragta maaha ay ka yimaadeen afrikaanka isagu wuxuu isticmaalay kelmadda la yidhaaho maaha black kelmadda la yidhaaho black blackna waxaa loo jeeda u jeedaa buu ka yidhaaheen maaragta maaha markaas amba markan xagga maraykanka loo jeedo waxay u jeedaan maaha afrikada maaragta maaha galbeedka marka way diideen iyaku ay ku yidhaaheen dadkan cad may ahayn maxay ahaydeen maxay ahaydeen faracuunti maxay ahaydeen cad black may ahayn maxay ahaydeen greektuna maxay ahaydeen faracuunti maxay ahaydeen waxba maxay ahaydeen kamay baran waxba kamay dhexlin waa la iska garanaya inay been bay sheegayaan waa beenaalayaal weyaan faracuunti maaragta maaha maxay ahaydeen ayaa bartay baa lagu odhanayaa dadkan maxay ahaydeen waxay weliba maaha kuwii waaweynaaye waxaa bartay baa lagu odhanayaa waa kuwii hoos hoose ayaa bartay waa kuwii maaragta maaha faracuunti waxay burburayaan maaragta maaha maxay ahaydeen 1,100 maxay ahaydeen kahor nebi dhalashada nebi ciise waxaa la yidhaha waa 1,100 BC waxbaa la yidhahaa ay kusoo duurayaan dadka la yidhaha CBB oo waa shayaadiin meelaha ka timid baa lagu oranaya lama garanayo meelaha ay ka yimaadeen meshwashkin waxyaaladan bay ahaayeen baa lagu oranaya iyo dad kaloo Liibiya ka yimid waxaa caynkaba ay kusoo duulaya oo bururinaya markaas ayaa lagu oranaya markaaba iyagu ku oranayaan maaragta maaha maxay ahaydeen kadib ayay waxaa baraya kuwii kale maaragta maaha kushitigaya meesha galaya dad kale iyo ayaa galaya meelahaas markaaba wax baranayaan baa lagu odhanaya wax ka baranayaan maaragta maa faracuuntii waxaa qaar kale ku odhanaya hindidiiya way wax ka barteen markaabay wuxuugaa ayayse sameeyeen iyaku waxay doonayan dadka kala dhiciyaan dadkan cadaankan kun waa maraykan weyaan waxay doonayan dadka kala dhiciyaan inay faracuun inay maxaad greekti ay maaragta maaha ay maskaxdooda keligood la yimaadeen ay maxay ahaydeen waxaan oo dhan keligood ay sameeyeen oona maxaydeen meelba ay waxba ka bareen waa beenaalayaan waa been bay sheegayaan markaas mise waxaa muhiima dhegeysta markuu ku odhanayo carabahaabay wax ka barteen khaas ahaan maaragta maaha ay ku odhanayaan babylonigan inaan waqti midaatay soo baxeen waxaa lagu yidhi war babylonigii waxbay ka barteen marka way cadhootay maya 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 waxba may qalqalayn waxba may gurguuracayn oo way nici jireen maxay ahaydeen diimahan carabta been maaha saa way ku leedahay markaas waxaas ayaa kule ma aragta maa faraacootii waxaan carabahan bay ka yimaadeenoo carabaha isku dhejisnaayeenoo badhadhiiyo badhadhaayo beentii iska cad weyaan marka waxaas odhanaysaa waxaan bariga dhexo o dhan way garanayaan inay dad waxloo qalqaliyay qurbaaniyo waxaa loo sameynaya shayaadiinta waxay ku caabudayeen meelahaas way iska wala garanayaan waxaan oo dhan meelahaas oo dhan bay ku taallaa markaabay dafirayaan ku odhanaya ha faraacuunti iyo dadkan bariga dhex waa isku mid weyaan oo waxaa la yidhaha meesha mesopotamia la yidhahaa ay ku odhanayaan marka way iska garanayaan waxan iyaku waxay ku odhanayaan marka maaragta maa carabtan sheegatay imika meeshan maxay masar fadhida ayaa sheegatay maa inkastuu muslim yahay oo maaragta maa diintiisu ay ka leedahay fircoon wuxuu ahaa maaragta maaha gaal buu ahaa oo badhadhiyo badhadhaayoba ayaa kitaabka ugu qoran marka qof maaragta maa kuwan haddaad weydiisad imika maaragta maa greekta haddaad ku tiraadid waa dadkii new hor maaragta maawaa imika waa masiixiyiin magaalay ahaayeen miy cadaabda kuguban mayabay ku odhanaya waa dadka iga hore maxaan saa u samaynayna marka kani carabkee meesha jooga iska dhiga firaacuunti maaha dadkiisii ma taariikhdii qorayn waa yuhuudani waxaan isku yuhuudan maaha taariikhdu waxay marka ku leeyna meeshaan annakaa dhisna burahaas iyo badhadhi waa been mooy waxba may dhisin xataa faraacuuntii baa badbaadisaa lagu odhanayaa dadkii faraacuuntii ugu dambeeyey maaragta maa kuushka ayaa ka badbaadisay babylonianki waxa ka difaacday baa lagu odhanayaa marka yuhuuddu waxay qorayna waa been waa iska wala garanaya inay been tahay laakiinse dadkani ayay ku odhanaya ha faraacuuntii waxaan iminka meesha jooga ha faraacuuntii bay ka yimaadeen oo faraacuuntii bay ka dhaxleen badhadhii badhadha waa la iska garanaya inay maxay greeg yihiin haddii aad weli waxay ahayn waxa boqortooyadii greegtay ahaayeen haddii aad ku tiraahday wa nio maxaad u sheeganada greegta ma greegta ku tiraahday nio dadkan maxay waa greegta maxay u sheegnaa boqortooyadii greegta meesha soo gashay baa lagu odhanaya maaha cawaantii maaha waa dadkii boqortooyadii sarsare ee greegta
marka haddaad greegta ku tidhaahdid war dadkan maxay u sheegin lahayn greegtina boqortooyadii waxay kudhanaan greeg maaha haddana kani maa dhiiggiis waa boqolkiiba maxay konton waa greeg weeyaan ay kudhanaan maaha greeg ma sheegan karayaan greeg inay yihiin badhadhi badhadha dee hadda maxaad doonaysaa inuu sheegto maxayna faraacuunti ha mudo waa faraacuunti dhiigga ku dhex jirta oo dee dhiigga greeg kuma dhex jira muxuu isa waa boqortooyadii greegta muxuu sheegan lahay ba greegta maxaad ugu diidaysa inay greegta marka waxaan waxa uguma diidayaan griigta waxay doonayaan inay maxay ahaydeen ay maxay ahaydeen faraacuuntii dhaxalkii faraacuuntii ay qaataan bay rabaan sida keliya tay ku qaadanayaan waa inay yidhaahiin maaragta ma ha waa dadka maa kasoo dhaxlay iyo carabaha maa kasoo dhaxlay iyo badhadhii badhadhaaba lagu odhanayaa been war dadku isku mid maaha isku qoomiyado maaha haddaad dadka faraacuunta eegtiin waxay sahurayeen wax maxay ahaydeen waa dhirta iyo wax dhiig iyo maaragta maaha iyo maa qurbaan iyo lasasamayn ma jirin xaggan kalena waxaad u talaalaysaa jaarka ditaabooso qurbaaniyo waxbuu ku dhex jiraayo waxbuu cunayaayo dhiig buu cabayaayo badhadhiyo badhadhaa dad baa la gubayaayo xataa maca greegtana ay kuleedahay dafareysa kuleedahay maa saabuu guurici jirin baa lagu odhanaya waxaa la yidhaha maxay ilaahyada iyo shayaadiintaaba iyo waxugu guuracayeen oo dhiigyadii waxaasa siinayeen markaas waxa keliyaatee lagu garanayo waa anugu saan soo yeesho waa laba shayaadiin baa jirta meesha waa laba kala gedisan meesha waxaa isku laynaysa ayaa lagu odhanaya qaar baa kunana waa afar meesha isku soo gabagabeeyo waa laba weeyaan amba mid xun iyo mid wanaagsan baa lagu odhanaya ka wanaagsan maaragta ma uma baahna ina wax loo qalqaliyo wax oo iminka waxay doonaya inay naga dhaadhiciyaan kii xumaaba ayaa ku wanaagsan noqday oo maaragta ma waxba looma qaliyo badhadhii badhadhaayo haddaad wax u qashid maaragta way kudhanayaan maaha ilaahay wax ka suki inaad wax u qashid maaha waa inaad ilaahay u qashid waxay kudhanayaan ha beri maxay ahaydeen maxaydeen nebi maxayd ibraahim ha ayaa wiilkiis dooni waxaa lagu hoos bedilay bay lax bay kudhanayaan war waa isagii un waay waa kii shaydaankee wax loo qalqaliyay dhiigga cabayo badhadhii badhadhaa unbay ka cadhoodeen ay yidhaheen maaragta ma ida war indhuba isu ambabareynayna war haddaan isqalqalniyo maaragta ma aan socnocunno waan dhammaanayna markaa wuu ku yidhahay imig lax iyo waxay qala ka kale maaragta ma ee faraacuuntii waxay caabudeen war waxba umay qali waxay siinayeen baa lagu odhanaya ma sida indheertiyo maaragta ma indheerta qaar baa ku odhanaya waxay siiyaan cuntiyo waxbay siiyaan tufaax iyo khudrad iyo waxbay siinayaan marka iyakaaba ku odhanayba haddii aad dhegaysatid maaragta ma waxaa yuhuudii waxa ay ku odhanayaan maxaydan markuu ilaahay abuuray ku odhanayaan laba wiil buu dhalay waxay ku odhanayaan labada wiil ay u dhashay waxbay odhanayaan mid kalena waxa u dhashay baa ku odhanaya waxaa layidhaha maxayna sad iyo waxbay odhanayaan mase labada kaynan iyo waxbay ku odhanaya mid buu ayuu ka dalbanayaa buu ku odhanaya hilib midna mid baa waxuu keenaya qurbaani uu keenaya mid hilib buu keenaya midna wuxuu keenaya maxaydan khudrad iyo waxaas wuxuu habaarayaa kii khudradda kii hilibku ku odhanaya adiga waxaad isi way wanaagsan tahay qaar baa ku odhanaya waxaas waxayaan shayaadiin bahay labadaasi karuntaha wuxuu hawaa ku kale maaragt waxay odhanayaan waxay ku odhanayaan shaydaanka maaragta ma yeldbeyod la yidhaaho maaragta maa shaydaankaas ayaa fuulay bay ku odhanayaan maaragta ma xaawo oo ka dhalay maxayn labadaas shayaadiin bay ahaayeen ku kaloo ayuu aadan dhalo waxaa la dhahaa seed iyo waxbaa la dhahay oo kaabaa kiruntahay ee maaragta maa ay dadku ay caadiga ka tafirmeen labadan kale shayaadiin bay ahayen labadaaba waniyo meesha ma fahmaysid se waxaa la hubaa inay diitaa aaboodosoen meelahaas afar kun oo sanood kor meelaha ay kasoo daateen oo maaragta ma ay isdhaldhaleen ay taariikh samaysteen ay cayaan buufiyeen wax daadiyeen waxyaala caynka ay sameeyeen baa lagu odhanaya intaa kahor waa waxaa lagu odhanaya laba qoomiyadood baa kala jirtay mid shaydaankaayo halkaa buu ahaa kani kalena haynkan buu ahaa kii markii faraacuuntii ay jabeen ayay waxaan shayaadiintan ay soo baxeen baa lagu odhanaya qaar baa ku odhanaya maca faraacuuntii way lahayd oo maaragta maaha shayaadiintan way ku dhex jireen walaakiinse waxaa ka sarreysay ku odhanayaan kuwii wanaagsanaaye faraacuuntii baa ka sarreysay inkastoo maaragta maaha maxay ahaydeen ay ku odhanayaan ha waxaan boqortooyadan iyo badhadhiyo badhadhaaba ku xidhan tahay oo waxyaala caynka ay ku sheegeen war waxaan waa dabaqaday kale leeyihiin shayaadiintan la sheegay waa laba weeyaan mid waliba dabaqaduu kale leeyahay mid waliba dabaqaduu leeyahay markaas waxaase ku kala garanaysaa ku kala duwan yihiin waa waxay cunayaan waa waxa ay samaynayaan baad ku kala garanaysaa dabaqadahan iyo boqortooyadan iyo waxaan maaha iyo cadaanku waxay ku odhanayaan markay maaragta maaha dimuqraadiyadan iyo waxaan baan keenay oo boqortooyada waan ka baxno waa shayaadiintu waa been weeyaan kani dimuqraadiyada madaxweynahan iyo lagu sheegay waa isku midkiin waa dabaqado weeyaan waa iskuwada dabaqado meel bilaa dabaqada ma jirto dabaqadahan waxay keeneen baa lagu odhanaya shayaadiintan baa keenay waxaan baa keenay markay meelaha ay kasoo daateen baa lagu odhanaya maaha babiloninkii iyo badhadhii badhadhaa ay keeneen markaas
kani faraacoontu dabaqaduu leeyahay, kani kalena dabaqaduu leeyahay. Waxaad moodaysaasi inay ku kala gedisan yihiin maaragtama qurbaanada, mid dhiig buu rabaa oo maxay ahaydeen, wuxuu rabaa maxay ahaydeen dadku cunayaa. Oo waxaad moodaysaa ay qoranayaan maaragtama ay yidhaahin waa reptilian, waxbuu qoranayaa ambu wuxuu ambu waa libaax ambu waxba, mid dadku cunaa midna waxa weeyaan waa mid maxay ahaydeen waslabadaa kusoo kala gebagebi, waa mid khudradda cuna iyo wax racaynkaa iyo waa mid hilibka cuna. Mid baa ka sheekeynaya la yidhaaho meeshan maaragta maaha yuhuuda oo la yidhaaho maxay ahaydeen Samuel Asher, isagaa ka sheekeynaya dhegeysta waan soo dhigay cajladiisa, uu kuleeyahay ma waxaad laga odhanaya marka dambe yuhuudda maaragta maaha war khudradda u gudba hilibkii waxaa taabsanina, khudradda u gudba oo waxaa hilibka cunaya waa ka shaydaanka weeyaan. Waxa ku dhacday baa lagu leeyahay mahindidiiba waa waxaas ku dhacday, wax kaali la yidhaahay iyo maaragta ma ayaa galay oo maaragta ma waxay sidataa dadkay cuni jirtay oba markay iswala cuncuneen ayaa markay dambe soo ambabareynaysa hey waan waxaan joojinaa haddiikan waan samaynaynaa. Markaaba u gudbeen baa lagu odhanayaa maarama khudradani ay cunaan iyo maaragta ay noqdaan hilibkeen waxa cunitaankiisa ay joojiyeen. Marka Samuel Asher wuxuu qoranaya hilibkan cunitaankiisaba ayaa keenaya maaragta ma waxan war lama garanaya waxan hilibka waxaa cunaya maaragta dadku la yidhaaha ugaarsatada bushmankii waa aragta maaha ayaa weligoodba hilib soo cunaya ilamaa imika hilibka cunaan. Waxaasi baa lagu odhanaya dadkaasi maaragta maaha maxay ahaydeen jimankani waxaan ma gelin ma bedelin, caruurtooda may googoynin, dhiigga may cabbayn, qurbaaniya waxaa ma sameynin baa lagu odhanaya. Haddana hilibkay cunaan baa lagu odhanaya, way ugaarsadaan ilaahay caabudaan waxaa lagu odhanaya waxa weyn waa dayro weyaan waa orgi waxa racaynkaa. Markaas war waxaan ma garanaysas waxaa la isku hubaa inay meelaha ay kasoo daateen jimen iyo shayaadiin maaragta maaha bariga dhexe ay dadkan waxa ay bilaabeen inay qurbaani waxaa siiyaan ilamaaya iminkana way siiyaan kuleeyihin iidaodxadan uu samaynayo waa kaa weyn waa shaydaankaabu xaggaa ku caabuday dhagaxa weyn uu kuleeyahay allah uu cali xaashe uu kuleeyahay lama garanay waxa la caabuda cali xaashe baa caabudii kuleeyay waxa la yidhaha allah ma garanayaan waxaan wuxuu yahay meeso waa jinka maxayan masaska weeg oo maxayn saliidda madowle aan baa yidhaahayn reptilian waxa la caynkaa oo baa dhiiga caba ayaa meesha lagu caabudaya. Isagu been buu ku sheegi kuranaya haa anagu may dhagaxa ma caabudno dhagaxa ma jeesaniyo badhadhiyo badhadhaayo anagu waxaan caabudna allah ayo badhadhiyo waxu ka sheegay allah uu ka garanaya ma jirto wuxuu buugana u qoray oo isku soo dhadhiftay wixii meelaha lagu qorqorayn buuse sameeyey wax uu ka garanaya allah hadan ma jirto waa shaydaan wuxu meesha ku caabuday dhagaxa ku caabuday dafuray ku oranay waa dhagax madow samada kimido shayaadintaayo duushiye la yiraahaa alienka iyo waxa ay keeneen baa weeyaan ay kula socdaan maaragta ma shayaadin madmadow iyo ma jimo kuga madmadow ee duulay weeyaan. Markaas waa kaaba meesha lagu caabudaya markaaba arrintii bay qalibeenayn ugu yidhaahaen maad haa maya faraacoonkiiba waxaan ka filaa inay islaayiin sixirkii maaragta ma meelaha ay kala yimaadeen masaska wado ayaa ay ku sheegeen ayaa jabiyey kii faraacoon faraacoonkuba sixir bay sameynay ma sixir kuog maahan sixir maaragta ma qurbaani wax dhiigin waa lagu caabiyo dadka lagu duuliya waxaas maaragta ma sixir wuxuu haaban ka filay ay doonayeen maaragta ma amba maaragta wax iskaga ilaalinay isku soo gabagabay sixirkoodii waxaa ka weynaad kanis maaragta ma bariga dhexe oo waa la burburiyey. Marka kaniba maanta maanta meesha wata ay ku odhanayaan maaragta a waa ilaahay wanaagsanaayo ilaah kale ma jiro badhadhi waa shaydaan weeyaan shaydaan fooqal shaydaan to each other. They didn't learn any of that from Babylonians and Egyptians, they learned that from themselves. This is the essence of Greek classical civilization, not whether you can predict an eclipse of the moon. As much as I myself promote the idea of Near Eastern influence on Greece, what is so very different about the Greeks is what fascinates me, that they did not sacrifice children, for example. They told stories about it, Iphigenia and many other myths about this, but they themselves did not do this. In other words, they rejected certain things about the Near East. They tended to reject the idea of kingship for a long time. In many city-states, they evolved a system of democracy, which we still have. So in some ways, what fascinates me about this relationship between Greece and the Near East, and I think it's true of everyone who studies it, is how very different the Greeks were.